وعن او ونكسن داو ضيال ميرول بوا دوني ذاك جوكتان كونسو داو هذا قياموين هورلي واي دولة روشكا ومليغيسو شعبك ايو مضاح ذا ودنك يوهن بوتين سردونكيس وحاو حوق سارايا qorshihii lagu dili lahaa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky hadii uu jaanis helo sirdoonida kala duwan ee ay leedahay dawladda Ruushka iyo kuwa iyaguna hakeriisa ee suweyn ula tacaalo xogta ku jirta kombiyuutarada dawladaha ayaa hadda howlgalaya Putin waxa uu si hoose ula shaqeynaya sirdoonkiisa ku kala faafsan qaarada Yurub hadda Moscow waxa ay si weyn u baaday goobaysa guriga uu ku jiro madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky markaas oo la qorsheynayo in gantaalada midka ugu culus ee ay leeyihiin ciidamada dawladda Ruushka lagu halgaado sidaan uu ku dhinto madaxweynaha waddanka Ukraine kaasoo Ukraine ay wajihi karto qalalaasi xoog leh iyo isfaham waaxda u dhacaya gudaha kooxaha isku mabda'a Ruushka hadii uu ku guuleysto dilka madaxweynaha waddanka Ukraine taasi waxay noqonaysaa guul si dhow soo degdegtay oo markaas ay u timid waddanka Ruushka tan iyo markii dagaalku bilowdayna labo qorsho halis ahaa isla markaana dib ku ahaa shacabka waddanka Ukraine iyo madaxdooda ayaa mid kharabimay kan kalena haddu waa la rajaynayaa in Ruushku uu fuliyo saraakiil muhiim ah oo ka tirsan dawladda Ruushka xog badanna ka haya marxaladda dalka Ukraine ayay macquul tahay in ay soo jeediyeen in dagaalka iyadoo lagu jiro ciidamaduna ay sii soconayaan laakiin sirdoonka si weyn uu shaqeeyo isla markaasna la kasbado dadka ugu dhow madaxweynaha waddanka Ruushka madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky taasi waxay fududeynaysaa in dawladda Ruushku ay gantaal u adeegsato ay dhulka la siinto guriga dhulka hoostiis ku yaala uu harsanayo madaxweyne Volodymyr Zelensky baada goobka weyn ee ay sirdoonka Ruushku ugu tala jiraan helidda guriga ku yaala magaalada Kiev la yiraahdo ee uu ku jiro madaxweyne Zelensky ayaa mid weyn oo marba marka ka dambeysa sare u sii kacaya su'aashu waxay tahay ma waxa qorshuhu yahay in Ruushka ugu dambeyntii inta uu dilo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky isaguna si dhow gacanta ugu dhigi doono waddanka Ukraine waa hubaal haddii uu dhinto madaxweyne Zelensky inuu isku yaac degdeg ah u dhacayo muddo kooban dalkaas uu geli karo jahwareer siyaasadeed oo intiisi laheg cidda isku xalayn karta in ay bedesho booska Zelenskyna ay adkaato in la helo xitaa inta la raadinaya ayaa laga yaabaa in wax badan ay u fakadaan dhinaca Ruushka ciidamada ayaa iyaguna niyad jab wajihi doona waana marka uu si weyn ugu farxi doono Putin markuu duqeym xaalisa uu la weedaarto ama uu la helo hogaamiyaha waddanka Ukraine sirdoonku waxa ay qarash walba iyo dadaal walba ay ku bixinayaan helidda guriga ku yaala Kiev ee Zelensky uu joogo inkastoo la warinayo in gurigaas uu leeyahay mid ammaankiisu aad u adag yahay isla markaana deer adag loo sameeyay iyo goobtu ku yaalo ay adag tahay qofku inuu tilmaamo ayaa adkeynaya in muddo in uu gurigaas sii qarsanaado laakiin lama filayo marna in uu ku yaalo madaxtooyada waddanka Ukraine laga maamulo amaba si gaar ah magaalada Kiev la yiraahdo ee madaxtooyadu ku taala laakiin dawladda Ruushka si kastoo ay ahaatee hadhowaata hase dheeraatee qorshaheeda ugu muhiimsan hadda qorshaheeda ugu muhiimsan ayaa ah in madaxweyne Zelensky nafta la dhaafiyo markaasi waa fududahay in dalka Ukraine lala wareego haddii Ukraine lala heshiinayo oo wada hadal la galayo Ruushku waxa uu doonayaa waxa ugu muhiimsana uu ku faano markaas oo shacabka Ukraine uu sheegi karo in madaxweynahoodii uu dilay iyaguna ay la tahay in si degdeg ah Ruushku ugu biiraan caalamka iyo dawladaha Ukraine taageeraya ayaa iyaguna xaaladda ay ku xumaan doonta
mar haddii dagaalku uu noqdo mid culus isla markaana xitaa uba marayo in la khaarijiyo madaxweynihii waddanka Ukraine. Ruushku arrintaasi waxa uu uga faani doonaa una farxad geli doontaa si aan la aqbali karin. Laakiin jawaabta uga adag ee sirdoonka Ruushka hadda la taala ayaa ah in si dhow ay u soo wariyaan xogaha laga heli karo goobta dagaal amaba goobta uu ku sugan yahay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaa la xusi karaa in markii dagaalku uu soconayay ku dhowaad 7 ay ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada waddanka Ukraine ay gacanta ku dhigeen oo ay deldeleen mid ka mid ah basaaskii ugu dhowaa hogaamiye Zelensky ee u shaqeynayay dhinaca iyo dowladda Ruushka. Sida lagu ogaaday waa su'aal taagan, laakiin waxaa muuqatay in ninkaasu uu ahaa nin si weyn uga kalsoon yahay madaxweyne Zelensky. Waxa uu ka qayb galay shirarkii ugu horreeyay ee ka dhacay dalka Belarus ee lagu dhexdhexaadinayay Moscow iyo Kiev. Hadda waxaa si weyn looga shaki qabaa askarta iyo dadku u imaanaya, kuwaasoo ay macquul tahay inay tilmaamaan goobta uu ku nool yahay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Suxufiyiinta caalamiga ee doonaya in Zelensky ay wareysi ka soo qaataan ayaa iyagu nindhaxa laga xirayaa marka ay joogaan amaba aanay xitaa u dhowaan guriga, iyagoo marka gudaha ay galaan oo keliya indhaha lagu markaa loo furayo. Waxaa kaloo jirta in baabuur midow oo aan iyagu waxba ka fahmi karin lagu qaado si aanay tilmaanta gurigu iyagu xitaa u bixin. Aaminka askarta Ukraine ayaa noqday mid sare u kacay, iyagoo feejignaanta ay ka qabaan duqeymaha Ruushka ee gurigaana tahay mid aad u sarreysa. Nin suxufiya oo u shaqeeya BBC World Service isla markaana wareysi ka soo qaaday madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in gurigu uu dhowr qol leeyahay, isla markaana dhowr dhufees ay ku dhex yaalaan, iyadoo ay adag tahay buu yiri inaad fahanto qolku uu ku jira. Waxa uu ku sheegay gurigaasi inuu yahay mid looga talagalay in qof madaxa lagu ilaaliyo. Ammaankiisa ayuu sheegay inuu yahay mid aad u sarreeya. Xitaa qololka dhexdooda ayaa jagboonti laga sameeyay, ayuu yiri. Agagaarka gurigana waxaa lagu taxay buu yiri silig koronto lagu danabay. Taasi waxay tahay inaanay si degdeg ah loo soo geli karin askarta ciidamada Ruushkana, xitaa haddii gurigaasi ay soo weeraraan ay ku adag tahay sidii ay gudaha ugu geli lahaayeen. In gantaale lagu rushayo mooye maaha goob si degdeg ah loo qabsan kara, ayuu yiri suxufigaano BBC World Service u soo warrama. Si kastoo ha ahaataba, dilka madaxweyne Volodymyr Zelensky ee uu Ruushka baadi goobaya ayaa mid dhowaantan si weyn kor uga kacay, iyadoo shacabka Ukraine hadda dhammaantood iyaguna ay ku jiraan nolol aadantinimo tii ugu xumayd. Si kastaba ha ahaatee, haddii Ruushka uu ku guuleysan waayo khaarijinta madaxweyne Volodymyr Zelensky, taasi waxay noqonaysaa dharbaaxo kale iyo in Ruushka, inkastoo uu dagaalka guulo ka gaaray, haddana guulahaasi aana dhammaystirmi karin intuu ciidda dul joogo. Waxaan u jeedaa majaajilistihii hore ee reer Ukraine imikase ah madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelensky. Ruushku waxa uu caan ku yahay khaarijinta madaxda caalamka ee marka la doonayo in la dilo, iyo sidoo kaleeto waxaaba jira ciidan gaar ah oo u tababaran waxa loo yaqaano tallaabooyinka sare oo marka lagu dilo madaxweyne walba Ruushku ay isqabtaan.